السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وضيال دا فادو ندبك استوديو جوجتين بوحان الله نهاي وعن او ناكسن سبتي وناكسن وما انتا او سبتي برنامج كان او حضو براتين ستا وسنين ونجاته سبتي يو اربعاء يو سنين شين كلا مضا ما ارتدي دي برنامج كوا برنامج كين يو عن او ناكسن وقايبه كلادوه نسلو عن هراي وشاقنا ايو كوبين هاي قايبها تينيتو بلشده قايبها رعدوين كدوليده قايبها سؤال يا جوابته mar marka qaar koodon jibuutiina markan ka warana dhacdooyinka dunida ayaan wixii aan ka soo waranay oo jibuuti aan ka soo marahan keenna maanta la waatiyo kale ingiliin waxaan ka soo waranay hay'ad ganacsato yar yar oo ka soo bilaabay beel hoose wadanka Mareykanka iyo Ingiriiska oo imey ka shirkado waaweyn leh taaban maragtida nagu dhalisay reer jibuuti inaan kuwa lamida oo iyako oo maragtay ka soo bilaabay meel hoose inaan maragtay aan tusna caalamka marka maanta waxa martii igu ah Farduusa kordhay ee kulli af joog lama adeego soo dhawow Farduusa waana wanaagsan waan dhawahay assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waayay taaga maadaan Farduusa waxa tahay ee kulli Farduusa waan imika aya maaragtay ay barnaamijka martii nagu tahay ee af joogna lama adeego iyada maaragtay wal ka warsugayda daawada barnaamijka barnaamijkiisa sidoo kale telefoon ayaa jira oo inta barnaamijka ku jirniyo wixii aad aragtay iyo wixii maaragtay aad أكوروني سيمبا فكر برنامجك نيفرن يهاي وأفرش صدر سجالي طبعاً سجالي أفرطن سيد عدد هيد با تلفون كتوس ويا برنامجك وما هذا فردوسه فردوسات ما كوا قريه برنامجك برنامج أنا ونكسر وبرنامج كاجي وبرنامج كي دوينها مركو قريه كسدوه مركو لبعض بالضاع وضيع شو تسكو شيك فردوس واعي رضا بالنا وحنا غشيك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو رسول كاجم هذا علينا يا saad soo sheegtay magacaygu waa Farduuse Xuseen Fataax oo ku magac dheer Janno oo baraha bulshada ku soo gashay dhamaan aan qeysugay oo dhan Janno ugu qoran tahay waxaan ahay muwaadiniyad reer Jibuuti waxaan ahay ganacsata aan haba shaqo abuurka ku sameeyay dalka Jibuuti muddo 5 sano ah imin kaga joogo waa kaas waxaad tiri kulli Farduuse Xuseen Farduuse Janno ayaa tiri taawadayaasha qaar kood waxay isweydiinayaan waxaan wanaagsan magaca Farduuse Janno sidoo kale waxa ay kooli su'aashaas ka weydiin doonaa takana labada waxa tiri ganacsiga 5 sano ku soo jiray walaalta taa intaan ku weydiin janno halkeen mana nice family soo maada la baxay soo roortaar ma maayo horta caadiyanta sida loo wala yaqaan magaca Farduuse inta badan Soomaalidu waxay ku ladhaa janno ha oo dadkeena inta Farduuse la yiraahdo dhan janno way u raacsan tahay inkastoo yaraanteeda la yidhi jiray laakiin aanan hayn magac aan noqday maanta wuxuu caan ku noqday shirkadii horeeyeen sameeyay ayaa magaca ku ladhay oo ahay shirkad aan soo aan sameeyay saliid madaxa oo markaa u saaray Natura Janno markaa magacan adiga maragtay Janno maadaama uu haystay waa jacayl jacayl aan iska jeclaaday inkastoo dadka bulshada inta aan ehelki waxaasina ay igu yeeri jireen laakiin dadku maantood igu ma aqoon laakiin markaan rabay inaan hindiso shirkad inaan sameeyo ayaa igu soo dhacday inaan u saaro shirkadii horeysay Janno waayay Farduusa barnaamijka waxa maasi maanta ugu tahay sababtoo ah waxa kamid tahay dhalinta reer Jibuuti ee firfircoon ee kobaca dhaqaale ka qayb gala ee bulshadeeda ee door weyn ka ciyaara dhaqaaqa bulshada xagga dhaqaalaha iyo wacyigelintaba inta aan dhawaan ka wareysanayna inshaallah laakiin Farduus bal waxaan naga waranta marka aad leedahay waxaan ku jiray ganacsiga 5 sano bilowgay sidoo kugu dhashay hadda ganacsiga xageen ka soo bilowday suudona maragtay ee fikirku ku dhashay faltaano bilowgii horta waxa shaqti mahada wax kasta oo bilowey leeyihiin wax kasta oo maanta weynoon arkayna ba bilow iyo meel yar oo laga soo bilaabay jirtay aniga ganacsigu si kidis ayuu ugu dhashay inkastoo anuu ahaa dadka iska jecelna ganacsi samaystaan in kaliigood shaqeystaan waayo inta markii iskuulkayga ka baxay waxaan u shaqayn jiray shaqooyinka gaar ku loo leeyahay ee sektorka sektor privega loo yaqaano soo marka muddo sanadaan oo isku jooga guriga oo wax shaqo ahayn oo amlaantaasi ahayso ayay igu soo dhacday inkastoo markii hore fikirku ahaa waxaan ugu anaftayda u sameysanay aan fikirku reeyeen sameeyna wuxuu ahaa in aan avokadaha saliid ka sameysto madax aan marsado markii hore waxaad waxaan baahideeda iyo waxaan igu aan iska sameysto markii dambe faa'iido aan ka arkay saliid in madaxayga u fiican tahay in dawaqadiga inso fikir waxaad leedahay anigaaga yimid waa fikir ahla abuur anigaaga yimid weeyaan oo aan ugu sameystay okay waxaan bal waxaad noo sheegtaa markuu fikirkii ku yimiday talabad horta waxa tiri waa fikir aniga yimiday sababtoo ah aniga ma aragtay jeclaaday talabadna in aan ma aragtay wadanka aan wax ku soo biiray talabada markaad qaaday
حاجة واحد كورة مني كويرة مراجعك أول شيء أو كوبلابة شنجر جناح سديس كوكرة أو يمكن شركة بيلوشان يعفرتن كون أو حرمة أدون كه كل هذا شكله وح كوبلابة كون دولار أو أمه ونسيدي فالأدقو فكر كهذا مكاد بلابسي ما أمه بات كوبلودي ما مال ما مرتوت بالتابل حير ما بشيء هرت بلغة هرب فكر كوحها وح أنوفت ذو سميسني سليدا عني قوم بس كسميست إسكان استعمال جري markii aan in badan sameeyna dadka eelkay iyo qaraabada iyo asxaabti baad sii markii soo isticmaaleen bay arkeen in saliid fiican oo natural tah markaas igu dhacday fikir ah maadaama wadankeena ay jirin shirkad saliida madaxa sameysa oo saliida marsano dhan may gacantaydan ku sameeyay hada avocado marka markii dambe waxa igu dhalatay maxaaba uga dhigi laadahay fikirkan fikir ganacsi oo shirkado kale maadaama wadanka aanay jirin saliid madax oo anagu leeno sameysano markii kadib yar baas meey markii kadib waxaan ka qayb galay ان ترت مودن كذا على بدي كنيو سقالي تمام كده بيا قديسي أولو دير جلني ده ليرت وحصوصار كله. هوا كده. ان سنتر وها سمي ان سنتر كله يقانو سيتي ايدي ودرتير كي هي سمتر أن هالكن كسلام يو أورن هانتي يا سنتر كا أنيا ما أنت وحال أورن كرادة فردوسة شقة أبور كايو هوش أيو ده عدة كده بساعة إن تهي سنتر كاسي أورن هانت أبلوينو هيو. marka kadib markan hadda sonter jibuuti ku yaro sonter centre de innovation de développement de jibuuti baleradayo samatar en isman oo aad u salaamayo markan wala imiday en tartankii baan ka qayb galay kuma guuleysan laakiin waxaan ku soo baxay 10 qof ee oo projet ga fiicnayd haba meeq projet waxa loo yaqaan afka qalaad ayaan ku soo baxay kadib waxa ii asmaxay inaan helo accompagnement iyo formation yaal waayo waxaan anigu bas waxaan iska sameeyay oo talent ka yimid bay tabana iyo fikirkaagi exactly why markii hore waxaan taaloon waa igu jiray on soo saaray laakiin sidii loo maareeyay halkii loo maray iyo sidii laga meelo dhalinay waxaan la soo baxay halkaas ay gacan qabtay halka waxaan ka arkayaa fardusay wiil xaganka horriyo mahad axmed idris isaga la leeyo halkii uu maray umbaad maragtaadna martay oo ah waxaad leedahay anigu fikrad ay igu dhalatay umbay ahayd laakiin waxaan helay gacan iqabato ah dawladdeedii waliba tartan ma maratay tartankii waan ku guuleysan waayay laakiin si ilay yema tagin ee waxa la isiyaa tiray toobaro leegu caawinayo oo leegu dhirigelinayo bal dareenka ka hor maalintaas maalintii tartanka aad ka hadhay hadii sa lagaaga tag lahaa bilniyadaadu ka waran maanta laakiin dawladdaadi waxba kula qabatay formaas ma ku siisay maanta heerka joogto sarkaysa bal horta mahada waxa weeyaan miday go'aanka adigu ka yimaada waxaad adu rabtid adiga u galgisha soomaalidu waxay tiraahdaa kala talwe hirgiyaan nin la noo galgasha marka tan waxay ahayd wax aan u aaray marka qofka clearten ka helo en formation de formation en kelo an abal banu haye waqtiga way waan u baahna waarun hadii waqtiga aan way ila qof igacan qabta laga yaabo inaan maanta halka aan joogaana joogeyn way si kasto talent u leedahay si kasto karti u leedahay bila aadanku kama maarmo mar waliba inuu helo qof abiyeeya haba u gargaara nacay doontaa noqoto haday tahay maal iyo haday tahay malaba وأبد أدرح ما حيصير entrepreneur وح ما ما أنت لبلابه ما أنت نقولش يسالار كابلا دم يا ما مركا ما دام أن كتر entrepreneur أن أنا جي إسكو هاي ما أنت تسأل موقدا أن هو هاي بلشة دم كده إحنا ولا ما دام أنا وح بحيصير أو وح بلابي قف كستنا وبلابي كرا وح نسمين كرا ما دام أنا هيصيرنا إنترنت كمانتا إد كست استعمال كرتو دلنيرتو إنا مركا وح إيجا سوقا إنا أن كودير جلير دلنيرتا مركز تجوعان شنطة قبل إن أي ka faa'iideystaan nimeriga fursada uu siinay caasimadanka bilaaba caasimada dhowr jeer baan ku sameeyay formation yaal bilaasha aan ugu u bandhigay dhalinyarada waxaan leedahay formation ugu horeeyay waxaan qaaday waxaan galan leedahay 2012 baan galan leedahay laakiin maanta oo 2014 aad waxay tahay formation ha waa entrepreneur waa xirfad ayuu ku geynaya fiidiyogan arkayna waa ha waa badhigii mar dhawaan ku qabtay soonterkan ku sheegayay oo isbo fond weeyaan wasiirada ka qayb gashay wasiirada ee madaxda dalka in badan baa imatay iyo waliba maxay had xilibaano iyo dhalinyartii iyo customer-keyga ku xirnaa DJ Med online waayo waxaan jiraa natura jana waa saliido lagu sameeyay dalka dhexdiisa iyo aloe veraga oo gel aloe vera ka dignay kadibna marka la isku daro mask timaha la marsado ay dumar ku marsadaan ويان يا بريب يا شامبو يا بري شامبو انت كا واخا لوران كرا وا كوزميتيك بيو ناتورال من ان جيبوتي يكبو يدبا عقب كاس ما اونلاين بانكو يبيا او بلاتفورم جيجي كو جرا قف كي دونا يو كي يبسدا ماشو دونا هاد جوغو ان
مركان بندياشنا كلا أن أبقى قابنا هبا أن هندسنا واحد إنه أسمح ده إن الله شيء كستنا كستمر كيجي حتى واحد بندق يقول دبي بده حلو حتى كي قبل كلاي ها واتكلمت ها سنة كم صار؟ 2023 صدق حلا سنك كل سنة صدق حلا سنك وياي درينك كم مرة تسوها بده حلو كأجوجو أو بردوي سمي سسا أو waa baliyeenaya waxa tabar dareenka runtu waa dhirin gelin bay noqotay anaka marka madaxda dalka iyo wasaaradaha dalka ay noo soo maraan ay nagu hambalyeeyaan iyaga kan farxad buu tahay iyo madaragtay wax ay ku faanaan inay jirto dhalinyar shaqo abuur hindisaysa sameeyneysa dadaalkii la imaanaysa miiska dushiisa keenaysa aan runtu wax farxad la soo koobi karo waxa leedahay waa Djibouti oo fursad ay siisay aniga oo guriga iska fadhaya oo fikir yar ay ugu dhashay maantana caalamki ibartay oo quliba lacag uma waxay ku siisay dawladadu toobarkii taayo toobarkii ay ku siisay ay fikirka ku kordhinaysaa sax waa dhaaftay Djibouti caalamka uga qayb gashaa bal wax noo sheeg waxaan ka aragnay meelo qaar kood adigoo qayb gala xitaa baashkaaga Facebook barkan dib u barnay waxaan ogaanay inaad Djibouti matalisay dhul farbadan meelo badan baan tagay oo iyaga ismaxday in shaqaaburkan la yimidaha ba entrepreneurigu iyaga ismaxay oo maanta hadana hawsha gelin fagaayaba fursad aan inaan helin alxamdulillaah ilaahay ba mahadis kale markii horeysa markii xigtana cid kasto naga caawisay wasaaradii naga caawiya mahadis kale oo uga mahadcelinayna iyo dalkaan matalayno oo aa Djibouti run ahaantii hadii aan jirin dalka maanta laga yaaba inaan waxba aan matalin markaa ilaahay ba mahadis kale in nabada iyo maadaragtay magacayga meel kasta aan tagno oo ixtiraamaya meeshii hore intii aan u hayay safar aan u tagay shaqo Istanbul oo Turkiga ka qayb galay oo wasiirka maaliyadana hor socday labada kun iyo waxay ahayd 2023 gibay ahayd May 22 gibay ahayd kadib waxay igu xigay in aan tago Marrakech marka ma wasiirka raacay wasiirka raacay markii horeysay oo noo hoggaaminayay ya salaam Ilyas Muse Dawale oo halkan ka salaamayo oo runtii aad noo taageera markastana nagu hambalyeeya shaqaaburkan sameeyna run ahaantii markastan ka helno motivation iyo dhiirigelin joogta and kadib waxay igu xigay inaan tago salaam aleikum aleikum salaam waana wanaagsan soo dhawow waana wanaagsan hay magacaaga xaga joogtid waxaan huno hambalyeeya leeyahay ya salaam magacaygu waa Zahra Ismaaciil Xaad Zahra Ismaaciil xayaga soo leh Zahra Ismaaciil ina samad ها waxaan kala xiyaablay soo dhawow soo dhawow hay oo kuma qalisa waxaan hambalyeenaya gabadha saaxiibadeeda hay ama sinta Zahra Ismaaciil jiro joog baan kala yahay halka ka sii soo saaxiib aamiin aamiin wa kaaba inaga baa tanti intay bixin hay hay Zahra ma sinta Zahra qali wa ma kulli wa daawadayaasha waa arwo dhagsan gabadhaasna aad bay ku salaantay waa riix yaabli kulli fartuusay barnaamijkayga aad bay u taxayeen oo su'aalaha markaan weydiinayo dadka ugu badan ka soo jawaabo su'aalaha ugu badan iyo Cali Sabiix Waliba waxaad ii sheegtay Waliba barnaamijka markaad ka qayb galaysay saakinaad Cali Sabiix joogtay oo duhurka soo gashay caasimadda ha san barnaamijka uga qayb galay waxaan wanaagsan fartuus nabad labada kun iyo xatir laba laatankii wasiirka raacayeed oo Istanbul markii uu raacay ha fursadaas markaan ma bandhig oo tonka istaqmi waxaan u tagnay hayd and madamon ahayn istaqto markii ideygeygu man qiyaalisina wali entrepreneur man noqon marka waxa laga qayb galayna shirka laga qayb galay wax loo baahnaa dhalinyar la tuso waaye halka waxa inoo geeyeen centre d'occupation la yiraahdo sida clay oo kale ay inagu macsuumeen ay inoo geeyeen dhalinyaro kale anaguna waxaan ka koobnay saddex qof oo istaqtooba iyo wasiiro waxna la socday Ilyas Safiyan la socotay iyo dirtara badan baan la socday run ahaantii oo arin maaliyadii waxa laga hadlayo ha anaga fursad bin noos yeen siyeen maadaama oo nahay waay doof kuma ogtay marka entrepreneur tahay meel kasto tagtid fursad baad ka soo helaysaa idee baad kaaga soo dhalanaya maaha create inaad iska tagtid ku soo laamteen ma meel kasto tagtid waxaa jira wax aad ka soo baranaysaa dhaqan haday tahay iyo haday tahay farsamo shaqada sax maxaa ku wixii ka laba la saaki buu turkiga kadib waxaan tagay Marrakech baan ka qayb galay and waxa jira sanad waliba wax lagu qabtaa aan isku tagga wadamada carabta oo dhan marka bandhig baan markaa sameeyay oo duwaynkii alaabtii baan qaadon halka geeyay oo ku soo iibiyay waliba waxaan oran karaa meeshaas waa meeshii intaan wax iibinayo meeshii abad aan wax badan intaan geeyay suuq badan ka soo helay run ahaantii dadka carabtu waa dad aad u jecel waxa dhaqan loo leeyahay maqab oo Marrakech
markaana waxaan la socotoona hoggaaminaysa wasiirad Safiya Iyasna ma raacin oo inuu naraaca laakiin hawl kale ku soo baxay laakiin Marwo Safiya ayaa naraacday iyo waxaan handle yar afar ma ka koobnayn oo entrepreneur laba bandhig bi sameeyeen labana ma sameeyeen halkaas in horna aan tii fursad weyn weeyaan oo ka soo faa'iideysanay oo la kulanay startup-yaal kale aan oo waliba ideal ka soo helnay haday tahay market keenan bedelno ina marketing digital kan ku shaqeynayna aan bedelno sanad ka hayd aan 2023 baa hayd 2023 waa sanad ka dib haa yahay waxa kale oo aad tiri waxaan tagay Madagascar iyo wadamo kale oo badan aan kadibna waxaan tagay Senegal oo ka qayb galay waxa jirta program la yiraahdo Yali Dakar Yali Kenya Nairobi marka aan kan tagay wuxuu ahaa Yali Dakar oo sanadkiiba 100 dhalinyaro Afrikada laga soo xusho oo maad aragtay waxde qof kastaba de projectigiisa iyo sidoo postilist ay ku xiran tahay kadibna la geeyo bil Dakar inuu soo joogo oo maad aragtay loo soo sameeyo fursado iyo formationyal iyo xirfadaha qofka u baahan yahay in loo biiriyo halkaan ku soo qaadanay formationyal iyo accompanimentyal iyo waliba maad aragtay iswadaarsi dhaqan iyo iswadaarsi aqooneed oo waayo waxa imanaya 22 wadan oo ka kooban Afrika marka 100 dhalinyaro meel isku geeyay oo energy-gooda oo kartidooda oo talent-koodi wata subhanallahu wax laga sheekeyn karo ma aha waa meesha igu dhalisay ina markan Djibouti ku soo laamo aan may Dakar baad Kenya waxa tagay dadka anglophone-ka Senegal waxa tagay dadka francophone-ka hay marka run ahaanti waa igu dhirigelisay markan soo laabtay inaan dhalinyarta wacyigelin u sameeyo on conférencel blasha on anugu is déplacer même 5 régions aan u tagayo waa halkaas sanadkan ayaan charge-ga ka soo qaatay récemment baa haddii 2024 février baa haddii 2024 bilowgeysi bishii labaad bilowgeysi waa yahay kadibna waxa igu xigay Cote d'Ivoire oo nuntay formation entrepreneur hay on 10 maalmood ku soo maqnaa hay aan kadibna waxa igu xigay Madagascar oo mar dhaw tagay bishii lixaad aan dabeyaqadeedii anakiyo ururka business woman ka Djibouti ay hormood noo ahayd madam la president Shukr Abdullahi Maxamed oo halkan ka salaamayo oo run ahaanti aad dadka ma aragtay garab iyo tala intaba la garab jooga markastana nagu heyno nagu hambalyeeyo waxaan qabaneyno hay aan waxaas imi waxaad noo sheegtay Turkiga Maroc Kenya Senegal Cote d'Ivoire Madagascar waa ila lix wadan ayaad laba sano gudaheed aad isku samartay adoo matalaya dhalinta Djibouti iyo magaca Djibouti wa alaykum salaam wa ana wanaagsan wa ana wanaagsan magacaagu xaga Djibouti magacaygu waa Haboon Xasan Haboon soo dhawow waxa ku soo hadlay siyaar meel mitaan hay waxa salaamayna salaashay Djibouti hay aynu marka waxaan ka doonayaa talo iyo waxaan jeenaa hambalyo ya salaam way ku maqlaysaa soo dhawow ya soo dhawow way ku maqlaysaa way soo hambalyeynaa walaashay in talada aan ka doonayo imikadan barnaamijka waa la kulmay magaranaysaa anigu madaxaan ku jiray waxaan sameysanayay wiil da avocado in saliid avocado aan sameysanay waa soo galay maqsadki inigaan la kulmay oo dadkii ay daawanayaan marka waxaan jeclaysaa inaan walaashay la hadlo in iyadu waxay ku kacday shirkadan waxay ku dhalatay demil waxay tirayahay demil duuski ma oo aske ya demil disnafki lawada kuna sagay toki disnafki fangis ha markaas aniga waxay ku dhalatay demil van dubi ay la yimaan ana iska samaystay saliida ubadkeega saddex badan leh mashallah lagu wiiriyay gabad ubadkeega madaxooga saliidan marinaya ana sameeya afka dhahan ka soo saaraa in vitamin baan ku daraa marka waan mariyaa saliidka ma soo jeedo iskaanka markaas waa qofkii labaad ee ka maqlo magaalada Djibouti aad ay farxad igu tahay ma taqaan oo waliba shirkadu weyn la mashallah walaashay waxa halbalyeenaya waxaan wanaagsan baa fursad ku siiyay inaad maanta aad isla hadashiin oo waa ka dhacay iyaduna wixii talaay ku sineyso way ku joogtaa haye maxaad u baahnaa wax talaa walaalo waxaan u baahnaa anigu ubadkayga un baan mariyaa saliida iyo gurigeyga marka waa saliid fiican madaxweyne oo madoobisay timihiina wayno way bixisaa mashallah weeyaan hataa jidka waa marsan karaa vitamin waa ku daraa vitamin A iyo A waan ku daraa aad bay u qurxisaa carruurtay markaas walaashay waxaan ka rabaa haddaan waxa igu dhalatay inaan commercialize iyo in idiga oo dadka kale ka iibiyo waayo
محل إذا هذا تعلمتي كده مرة كانت تصور بحق جورج كفرست مركز ده واحد واحد كده بهلان دوتوني مركز ده ده جا عن تيجي واحد كتير عم بده واحد كتير أو تلاقي جينا ده قفي فدية بس عجرا واحد كتير كراح الكاس أبوانو ما ينكره وما سنت هاي وان كاجم هاد علنا يا سدادي هم بليسي هم بلي أنا كلها هذا جنا ما دام وتهي مامو فريدة أو بتكي واحد ما ده حاول مرة نسا جا عن تيجي دكتور صار نسا وحن كلها هاي أبشر ان جبوتي اردن باتليدا ده ملك است غارسين كرتا مادام ود انتا با كسو بخد انتا كبدنا غانتا دي كو جيرتا ان وخي تلا كو سيناي وخا ويان هورتا ويل افوكادو افوكادو واسات شيكتو واسليد اد او فيعان او ناتشورالا او عيد كستنا اي او فيعانتا اني مرسدان استعمالان ان سليده كلو وخا جيرتا يكون اد سميسن كرتيد او لكن او باهن يك ماشين لكن يدو ماشين كاغه ما باهنو هاي marka waxaan ku warnayaa haddii aad rabto maanta si laadaa iyaga inaan concretizeyn doonayaan commercialization ya pa problem and insha Allah bashkeega facebook ay galas wax riid and oo fardusa jarno igu qorantahay hay marka unjumomo wixii aad u baahantahay company mo iyo wixii talo iyo tusaale intaba waan ku fidinayaa walaashi macaan hambalyana waan ku leeyahay ma santay walaal adiga ma laqabtay salaam leeyso habo hasan akhra bakhra حيوان ما هذا نوع؟ هاي فردوسة هبون واحد عايز يسوي شيء سؤاله هو سوى ده واحد واحد تري أنا مركي عن كل اللي صدى هبون بعد هاي ده غوري جالس كفوتي دي فكرت بيكون على شيء أنا أسكت بحيسني لكن هذا كو تلابات قادو دورودي بكرب كاش سيتي إيدي يو كليجا يو ميرك الله فربنا إلا أدهير قاعد يقول سيردي نرعب فرصة ده ديوه وطن كعك كاش أو نبضة الحمد لله يا شرف أنا كنا صوفت معناته أن كوكا نمشى. سيدي لما هنا وأنا كنا أكسمبلير أما تصالح أو تاي. صح. وشي ريجيبوت. صح. إيه فربطنا واحد يجي الدبلوم كيما كان جامعة أي حاجة ممكن شيكي أنا كيما هاد مالتي راه قف مركو جامعة اللي كان يسمو دابا إنه ماشي هاو شي قتيك دونا ويسيرها. بري ماشي ودوني هادو وين ونيجبا. ما هن تعلمت هنا مال ومشي قتيك. ما. تعلمت واحد يقول لك أنا صوب بيري سيد أو أدو أدو فكرة. دورتينا واحد يكون فرتي. فرصة بطل. صار هذيك بمعرفة فرصة تاكويش. هذا سؤال كويديو هبون ترى دايم كاسينيس واسكت الكرتا يو واد بلوديبا عاصمتك بلا باتري مالها ادكو سميسيد برنوشا يا سقابك عاد تويسيد فورماسيوناش عاد شيكتا يو روح نغور بل يو ورتي كو دلتو هرتا وها ويان انو شقودان سميو واتن سليدان سمينايو يو كوزميتيكا تاسينا ان يو تن اونلاين كان كو شقايسنايو دي جي ميد اونلاين وا بلاتفورم ددكو اي اونلاين واخو ييبسدان ماركا وخي تاسو سيرفيس ويان لكن وخي برودوي ان سو ساريو هدي تاي سليدا يا هدي تاي ماسكيدا كلبا ان وحان لوكال كي توكان كي يان كدخلايهاي ايان سباس او سميهي ان ان سليدا كو سميهو ماركي ورانو سليدا سان شيغي غانتيدان كو سميي جيري لكن وحا جيرتا وخ مخبدان مسل غانتاداد كو سميي كيرين ماركي دمانا وحان سويبسيتا ماشين ان كو سميهو سليدا ماتا ماشين ما نايستا او افوكادو كليا تما سميهو سليدا بدو ما سميه هدي حبسوده تاي هدي لوس كتاي هدي اموندوس كتاي يا هدي تاي ان اول ديزاين واي ما لما انو غانتيد كو سمينه وخي ماشين وسمينهو واينا سليد كاستا لايغا هلو ماركا بشدان وحان لاي هيدي اني كان سليدا عيدانو سمينه واي نيكه نغييبسدا دالينتا ماركا اد او لكن فورماسيون يدا ماركا دالينتا او سمينهو انكو كليب دي جين انتربرينور وحان لنا مانتا الحمد لله سنتر ان لنا هجره ووزاردا dalinyartu iyo dhaqanka ay nasiisay oo ku yaala gobol kat aan ilaas dabadiisa centerkaasi waa meel ay ina dhalinyartu isku imato ay ku shirto anaga noo furan madama on space key haysano maxaanu diidayna wacyi gelinno dhalinyarta rabta dariiq aan marno inay marto marka san u wacyi gelinno waa inaan helno space alxamdulillah maanta space kina doctor hiba nasiisay on ugu mahadnaqayna madama on hay waa qofki bilaadanka wuxuu baahay meel gob ay isku waxa la review meel ay ku biyo shubtaan bay u baahan marka bilaadu kuna wasa meel ay ku shiraan ayagu wacyigelin iyo iswaydaarsiin taba ay ka helaan marka centerkaasan yaan markaan wacyigelin sameeynaa dalka dhexdiisa aan ku sameeyaa haday taa goboladana goboladana de sidisiyal ba jira iyo center ba jira xalsi wax kale bas ku wacyi misay mi walaa fikirkan waa kaliye bay ku dhashay imika kaliye ma wada hay marka imika jibuuti waan ku qabtay laba jeer calsabix waan ku sameeyay carta ay u xigtay waxaana ii qorsheysan tajuura dakhil iyo ubax ulimaatik waa ulimaatik insha Allah todobaad ku xigan yaa maray marka gobolada aad tagtay ma la kulantay soo dhaweyn afrikanka dhalinyarta say u qabileen horta walaahi dadka dhalinyarta dadka gobolka jooga run ahaantii calsabix waliba horta dad aad trace active jooga dad
وهلان شقاء بورك يوح قبضك كل رهانت وادت ترزاكتيفا وانك هلك ما يانك هم بلينا واي وحكم مسؤول هرمون نوع فتحي يلي دوبد أن هلك انك سلامة يا رهانت يا جبر تليت وصارين تبوا هو فلان جبر دام يكسلوا إيش حواس ما كل جد ما ده حي سعرتي وعمرك صوت جنا يدا يان ما يا رمد حي جك كتشو جام قال ده رهانت وان هلك ما انك سلامة يا فتحي يلي وجبر لغو إن لغو ده يدو سان بول وا دلير تجبتي رهانتي وايي كل واحد مريد ان تدخل يا تجوري عرفتي دحتي صار ما شكتنا فكرك واخو قرشاي دكار وكانت قيب غشاي سنغال وا ما واحد اركتي دلير سادو كلا او ودك سنغال دحيد بمريسا ماي وحن مركان فورماسيون غا دمايناي ها معناتو دمبيس وحن نغو رادين فورماسيون غاده هشين مانتي نكو فرصه د هشين وايو فورماسيون غن سنادك واخا دكتا ببوستيليا كون مليون دد يال كبدا بقول قفوا كلياتنا ولا قال لنا حبها مركارون هانت هالك واحد كارك سقيمها أولية بدك إنا ترانسفورماسيون لجورد جبي وجيوك بدلنا أي ودن كوجي كوسو لامي يعني ما أنت بين نقول يعني ما أنت واحد هالك كقاطتين أمان نقول هاي إلا أنت بدك كلا دوسي تبين نسين دليرتي نادكو أدكو دير جلين نسين وأمان على قادم يودك كيسين مركا أمان دي عن قانة أيام فلنا يا أمان قادين وغامين وعنا ونكس وعليكم السلام وأنا مغلوب لا تسيت ما شانس wa dhulku waa nabad waa yahay magacaaga xaga joogsid khadar ibrahim baa leeyahay khadar soo dhawow waa caan wax barnaamijku waxaan ka soo wadaa magaalada cala suuq ya salaam hay waxaan doonayaa ha wada ma aragtay inaan su'aalo wiiyo soo da ku fadhida turdiisa waxaan wada wiiyay mashruucan ay soo qaali wadana kalena waxa ay soo baxay maartaan fursada aad u weyn baa ya xaga taqoonni hay khadaro een horta markaa ugu horeeyay gabadhan furtuusa iyadoo way sheegtay waxay tiri waxaan ahay tiri murihi Djibouti gacanta waxay soo qabtay tir dawladda fikirkii iyo meeshii xitaa ay maray Soomaanta iyo salaamada qaadayso dhaba een kolbo toobar baa la siinayay marka waxay ku boorinaysaa xitaa dhalinyarta reer Djibouti ay lahayd fikirka la yimaada laakiin maanta waxaan haysanaa way lahayd fursad aan anaku aan maanta aan heli karno ah wadan nabad ah dawladna garabkeena joogta meel kasta oo ما عيب حتى شكتي ستة إيدي يو كليجا يو مالو ما بشكتي بركة تصالح نوصل قبل داس أذا كان أدمك وهم بليان يا خدر صار نوصل الشيء على سبيل خل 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 هذا كان سنة وين من السنة وهاي هاي تذكر من شد عام في سلية دوانة سواء كان كذا سنة ها واحد وين نوصل الله يوصل النظر يو هذا وده هذا اللي بعدين أنت عودة كينا يدل كينا يكون تا سما لا سيد واحد رجع سدس شباب ولا مسمين سنة ya hadii kale aqalkii de hooyo bad fudhi lahayd imiko gurigaagi imad ku waxaysan lahayd maaragtay afokaaga iyo saliidayn inta ma dhaaftin laakiin maanta waxaad martay shan wadan lix wadan wasiir raacday adigoo le shaqo ma hayaadna durdid ayaadna wasiir raacday oo diyaarad aad oo hotel lagu soo dhaweeyay sharafta waxaad heli kartaa baa oo marka wadankaaga sharaf aad ku leedahay marka hore ayaan hambalyaan ku leeyahay Firdousa bal labo iyo saddex kalbood ugu dambeyn maxaad oran lahayd dhalinyarta waxaad tala siin lahayd horta aan wasaas sheegto mahad oo alxamdulillaah ilaahay baa mahad iska leh aan igu baagay wadan nabada oo dowlad ka jirto oo calan leh oo madax leh aan madaxdeedan halka maan ka salaamayaa dul ilaahoos anoo kala qaad qaadin iyo resource iyo aan agaasimaha maxaan ku raaday adeecada intaba waxa weyn horta anigu fursadaan maanta helay aan laga yaabo dad badan inay helin waa run oo wasaas sheegto madama ay tahay fursad ay ii fidisay dalkaygu aan aniguna dadaalkay aan ku laray oo waxay tiradaa Soomaalidu gacan keligeed isma meedo hadaan dadaalkay halka la fadhin lahaa oo dawladdeedu u soo bandhigeen laga ma yaabin inaan maanta halka gaaro markaan isku tagnay cid aan ahaan noqday aan waxaan oran lahaa dhalinyarta waxaan ku boogaadin lahaa aan waano maanta inta yar aan anigu aqoonto leeyahay
oo waayo ma oran karo aqoon badan maan u leeyahay shaqo abuurka laakiin shan taas inay ku jiro waxaan ku oran lahaa dhalinyarta aan dad baa haysta dhalinyar baa haysta entrepreneur inaa loo galo in magac lagu yeesho in sumcad dadku ku dhaxyeelatid inaad magaalada caan ka noqotid inaad cid kasta garatid inaa la iska dhoodhoofo moodaya laakiin waxaan leeyahay shaqo abuurku cid kasta ma noqoto entrepreneur ilaa cid u dadaasho ee dhabarka u dhigata ee dib iyo dhaafintaba intay soo qaadato iyadoo jajabtay haddana socota ee oo aaminsan oo vokiiska saaraysa hadafkeega inay gaadho anuu waxaan aaminsanahay qof kasta oo daawanaya oo maanta raba inuu noqdo cid uu doonayo inuu noqdo uu noqon karaa meeshaad doontid ka soo jeed diplomagaad doontid shido iskoolkaad doontid ka soo bax nasabkaad doontid ka dhalato dowladda ciddaad doontid ku galo laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaad ku nooshaa leedahay wadankii fursadaha waa jabuuti wadankaaga waxaan kuu sheegayaa dadaalka adiga labadaada gacmood iyo maskaxdaadaasi ku jirtaa marka dhallinyarta waxaan ku bogaadinayaa intay iga yar yihiin intaa laagba war waqtiga maanta la joogo in cid wax laga sugo in shaqooyin la sugo waa la dhaafay waxaa la socdaa heerka qof kastaba isagaa loo shaqayn lahaa marka inaguna shaqa abuurkiina samaysta oo dadaalkiina la kaalaya oo dowladda tusa inaad tihiin dad wax qabsan kara maalintaasaad weydiinaysiin dowladdana inay garab iyo hel intabanaynoadoo raaliya waqtigaa ciriiribiyabogta inaa hadalka ku gooyi ma rabin maxaa ku tali jirtaa mustaqbalka anigu hadafkii markii hore baan usoo galay entrepreneurga oo ahaa inaan maad aragtay shirkad taariikhiya oo maad aragtay trust fiican adduunka aan ka inaad shaqaalaysii reer jibuuti leedahay inaan horta shaqa eeg markaas maanta keligii ma shaqeeyo afar qof baa ila shaqeeya ya salaam intaan ka rabi keligii ma shaqeeyo afar qof baan yaan ku lahay qofra reer jibuuti ayaad u shaqaalaysii laakiin waxaan rabaa afarta milyan oo reer jibuuti inay ii shaqeeyaan waayahay insha allah yaa in ka badanba marka anigu inta haddaan shaqaalaysiyo oo faarax in kala shaqaalaysiyo ee aamina in kala shaqaalaysiyo wadanka oo dhan shaqo buuxda ayuu noqon doonaa labada kun iyo sab loodahay labaatankii hunde labada kun iyo labaatankii aqalka hooyaa fadhiday waxaad ka fikiraysay xaggee wax ka helaa maanta oo labada kun iyo afar labaatankiina waxaa leedahay afar qof ayaa ii shaqeeyay fursadda waa nicmad weyn ee wadankaaga ka hesha jibuuti janno iyo furduuso janno waayahay daawadayaal waa wacana wanaagsan weyaan waqtiga maanta aad noo kala gooyoon maahayne anigiyo furduuso ma kala baxnayn su-aalo badanba meesha ii yaalo aan weydiin lahaa laakiin waqtigii baa iga soo gaaro dee wararkiibaa haddeed afka nagu soo haya furduusay daawadayaal badan oo nala soo hadli lahaana fursad aan siin lahayne aad baan runtii kugu mahadnaqayaa furduusa adiga iyo waalidkii kuu duceeyey ee hawshaa maaragtay aad ku gaadhay ilaahay maaragtay xafido sidoo kale wadankaaga sharafta leh hadday tahay maaragtay dowladdaada iyo hadday shicibkaaga tahayba fursadaa ku siiyey ayaa mahad leh ilaahay baana ku mahadnaqaynaa waxaana wanaagsan waa barnaamijkaagii waa barnaamijkii daawadayaasha oo dhan waana barnaamij aan ujeedada aan u keenay furduuse waxa weyaan waa qaybtii tayeynta bulshada daawade waana qaybta aan ugu talagalnay inaan dad badan baa markaan ka waramayno maraykanka iyo ingiriis dhacdooyinkaan ka waramayno dhallinyar maaragtay horumar ka gaaray oo qisooyin aan ka waramayno ujeedada aan ka rabna waxa weyaan waa tirtirsiin waa arkaa jabuutina aan u keenay exemplaire furduuse iyo mahad iyo mustafo kaasi horeeye iyo dhallinyar fadon kuwo kalena waan soo wadnaa baan weliba aan u ballanqaadnay iminkana kuwo kale waan soo wadnaa waayo jabuuti waa waddankii fursadaha dhallinyarta waxaan leenahay qof kastaba meesha uu joogo waxa uu rabo uu xaqiijin karaa waddankiisa dhexdeeda isagoo weliba ay dowladdiisu ay gacan hayso hadday tahay maal iyo hadday tahay fikir iyo waayo furduuse afkayga noo sheegta waxay tiri fikirkii dhannaayan ku abuurayay maaragtay dhinacan nimariiga tobabar aan kaliyga aan ku qaatay labadii kun iyo kow iyo labaatankii ayuu igu dhashay tiri marka adiguna daawade lamid baad noqon kartaa furduuse waad ka horeyn kartaa mahad iyo mustafo kasii horreeyo waad kasii horeyn kartaa macaango nagasana waa barnaamijkaagii sidaaban maaragtay kugu mahadnaqayaa daawade adigana furduuse fursado kale ayaan rajeynayna aan aad ugala sheekaysano weliba oon aan u dhaadhacno weliba saan kaaga faaiidaysano fursadahaaga aad baana waqtigaaga qaaliga saan ugu hurtay aan kugu mahadnaqayaa hal eri baan ku siiya mise waan ka baxna waan kaaga mahad celina adiga dhammaan bulshada daawanaysana waan iga mahad celinayaa iyo inta ila soo hadashay taageertay iyo hambalyeysay waxaan halkan dhammaan ka salaamayaa ummadda reer jibuuti meel kastay joogaan madaxweynaha dalka mudane ismaaciil cumar geele iyo dhammaan wasaaradaha dhallinyarta quseeya hadday tahay wasaaradda dhallinyarta iyo hadday tahay wasaaradda maaliyadda ilyas muuse dawaale waxaan kaloo halkan ka salaamayaa samatar oo ah
درتارك سيتي جديده او مركز تجرب يهيل انت با اي نوعه وايه وحنا سلام يا كاستمر كيغا ميلك ستي جوغان حدي تا دي جي ميد اونلاين يا دي تا ناتورا جنبا وانا سلام يا وانا نيغا ما هذا اللي نارنا ما هسري هسري انا كنوا سلام يا فردوسا داوديال غبغودي برنامجك قيبتي ميلوي كرنا قيبتي فنكنا اس فاني قريناي ان ميلوي كرا يرا فرسمي قان علي حسن يبوح اي لي شقيني ماتا سدو كلا قيبتي مونتاج كع فتحي درساق ميلوي كرا يو شين كان كذا بريسين جروب كذا شقية، أون كان ريبي المدرح يس عبد الله حدي، أيان نبيها عمر لما أنت تفتحية ما كان ريبي يو إيوه تبين تنتوس كأد أركي سينبا، and سيرفيس كتبين ليه، واتي إنتاجا وإدريس وماذا حقيب تبين تأ إيوه شغالها مارك ثمان تك شقية ليه سدا سعيد داتو أد بني والسلام يا دمان قيبت فنكرة بركوس الدوادة أس أني قري والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واديك يا البدن قرشد إلهيو قبل النقطة رجل من قل نين ميدك واديك يا البدن قرشد إلهيو قبل نين ميدك gardara da shishe yahan in gurgurta moye wa tangano dinen ka gilgilani wayne gardara da shishe yahan in gurgurta moye wa tangano dinen ka gilgilani wayne aya gidish nagarugai aya gidish nagarugai unki ganai danai sta amma tumi e gavi lagu so gabani chirei unki ganai danai sta amma tumi e gavi lagu so gabani chirei ga shanle inu yahai ga shanle inu yahai ما عد بان قارني الساقنا قبض بي قرب دوب تبتن قلت العافي ما دومات قيريونين ويحي كل قدبونا واد قدات يا جديا ما داو ما دغير يونيني وحي كل قدبنا واد قدات يا جبيه وحان كقرب بيجي قوليسيو جناليو عدو قبي حسينيو قيسي بي حربيتب وحان كقرب بيجي قوليسيو جنالي عدو قبي حسينيو قيسي بي حربيتب حان كي قرن قلت حي Kuri na yeglelo, kuwa sa gurgurani gashale lagu baro.